tartan aqooneed u dhaxeeya dugsiyada hoose dhexe ee hoos yimaada dalada dhulka ayaa saaka lagu qabtay magaalada Hargeysa iyadoo tartan aqooneedkanina uu aha tartan laba qaybood isugu jira oo qayb hablaha iyo qayb inamada ayaa tartankani waxaa ku guuleystay markii lagu dhawaaqay labada qaybood dugsiga hoose dhexe ee Alhuda waxa uu goorayna halkaas ka hadlay maamulayaasha dugsiyada uu tartankani dhexmaray oo kala ah Al-Rayyan Ibn Qayyim Alhuda Al-Jamal iyo Darunawa oo dhamaantoodna dugsiyada tartan aqooneedku dhexmaray oo hoos yimaada dalada Alhuda waxana hadaladoodii ka mid ahaa barnaamijku waa saalay inoo sheegay waa inay ardayda ay dhirkee fasalada 8aad inta iskuul ee ay isbartaan ardayda kalena iska bataan maadaama yihiin dad iyagu dadka kale iska xiga oo ceel kaliya ka wala dhaansada kadibna meelo kala gaargaar u kala fuga waxaan uga jeedaa maadaama aynu hadda dalladu la hoos tagay inaynu hal mid nahay waa inaynu horta dadka kale iska baranna kow mar labaadka dadku markay isbartaan oo qofku garanayo qofka kale ayuu wax taraa inta badan haddii aanu garanaynba dee soomaali weyn buu la mid yahay hadal badan haaba lagaa buuxso hadalkiina asxaabta igu horreysay baa wada jiray marka wuxuun ballay ujeeddada ugu weyn ee aynu leenahay ee tartankan laga leeyahay waxa weeyaan kow in la isbarto laba in aqoonta laga faa'iideeyo maxaa yeelay ardayga maanta waa macalinka berri ama waa wasiirka berri ama waa maamulka waddankan maamuli doona berritoole ujeeddadeena hadafkeena halkan aynu isugu nimi inaad midowdaan oo aad mid keliya noqotaan weeyaan kow waayo annagu maamul ahaan waanu wada joognaa waanu midaysannahay hal keliyaba oo gacan keliyabaanu nahay idinkana saasoo kale macalimiintu waa la mid oo iyaguna saasoo kale u midaysan yihiin arday ahaan idinkana saasoo kale laydinka rabaa insha allah biidnillahi tacaala waxaynu filaynaa insha allah guul inaynu ka soo hoyno imtixaamaadka shahaadiga tanina waxa weeyaan waa uun isbarasho weeye iyo in laydinku baraarujiyo inaad wax soo akhridaan oo aada wax u diyaar garowdaan imtixaanka insha allah halka waxaanan iyaguna ay loobeyn aan ku dardaarmayaa ardayda dhammaanteen waxaynu nahay dallad keliyaata waxaynu nahay Alhuda oo keliyaata oo meel u wada jeeda oo hadafkeenna koowaadna uu yahay inaynu isdhexgalno oo isbaranno oo ummadda kale iyo iskuullada kale aynu waxa weeyaan ka noqono kuwa iska yaqaana oo maanta oo keliyaata inayna noqontii halkan aad ku kulmayseen haddaad suuqa isku aragtaan haddaad goobo kale waxbarasho isku aragtaan inaad iskaga suntanaantaan dadka kale sidaa uu maamul cabdisalaan sheegay waxaynu nahay yadun waaxida gacan keliya ayaynu nahay waxaynu u wada fadhinaa halkana aynu isugu nimi inaynu nahay hal dugsi oo keliya sidaas aanaynu ku shaqaynaynaa insha allahu tacaala midna waan idiin sheegayaa ardayay hankiinnu yaanu hoos soo noqonin oo yaanu noqonin uun dugsiga kan iska celi laakiin 15,000 iyo ka badan oo arday ah oo dugsiyada hoose dhexe dhigta oo Soomaaliland oo dhan jooga ayaynu tartan la gelaynaa imtixaan la gelaynaa targetkeenu innaga waa halka midnimada ayaana loo baahan yahay ardayda tartamaysa waxaan oran lahaa dhammaantiin waa inaad isdejisaan su-aalaha laydin weydiinaya ka fiirsataan hadafkana aad u aragtaan inuu yahay aqoon kororsi la kala faa'iidaysanayo oo wax intaa ka sii dheeri aanu jirin laba qodob oo yaryar baan idinkala hadlayaa mid weeyaane 5 iskuul halkan la isugu keenay meelo kala fogfog bay ku yaallaan waan tegay anuu 5 waan tegay meelo fogfog bay ku kala yaalaan oo qaarkoodna way isu dhow yihiin qaarkoodna way kala dugsan yihiin waxaa quree iminka faa'iida ugu fiican ee ka mid a masalan iskuulka Al-Jamal oo kale wiigii wuxuu ku yaallaa meel aad iminkay nooga fog buu ku yaallaa halkan iminkaynu joogna halkeeda kale soo jeeduu ku yaallaa laakiin waxaa nasiib wanaaga wiigii hore wuxuu joogay Darunawaaf oo Ibn Qayyim xaggaa ka sii xigta saasaa ku garanaysaane wiigana halkan uu joogaa waxaan filayaa ardayda iskuulkaa ka timid faa'iidada ay heleen mid ka weyn inaanay jirin waayo waxay barteen dhul aanay arag waddo aanay arag bay soo mareen magaalo aanay hore usoo dhex qaadi jirin bay soo dhex qaadeen haddana maanta halkanoo qurux badan oonay hore u arag bay haddana maanta la keenay marka ardayda kalena waxaan ka rajaynayaa inay sidaasoo kale iyaguna aynu u geyn doonno iskuulada fogfog si oo laysu wada barto
waxa isaguna goobta ka hadlay maamulka ku xigeenka dugsiga sare Al-Huda Secondary School Sheikh Ibrahim Umar Jaamac oo halkaas ka jeediyay qodobad iyo tartankan ee qiimaha u leeyahay inuu dhaxbaro dugsiyada hoose dhexe ee hoosimada dalada Al-Huda ka soo baxda arday tacab badan galay weeyaan arday in badan lagu dadaalay weeyaan walidaalika markii dugsiga sare noogu yimaadaan ay baahweynta Soomaaliland wax la qaybsadaan kaalmaha koobaad ardayda soo gala akhlaaqdiyo aqoontaba ku suntani waxay u badan yihiin ardayda iskuuladana ka soo baxa tartankana dhamaanta gacantidii midig baa tihiin gacantidii midig ayaa tihiin waxaan nirajeynaa dhamaanta guul baan nirajeynaa waxa ugu dambeeyna tartankani soo afmeeray gudoomiyaha xafiiska waxbarashada ee dalada Al-Huda Sheikh Ciise Yuusuf Maxamuud waxaanu sheegay qiimaha uu leeyahay tartamada noocan oo kale ay dhexmara dugsiyada hoose dhexe ee hoosimada dalada Al-Huda waxaana hadaladiisa kamid ahaa halkan saaka waxay noo taala bilad biladaas waa biladii sanadka waxaanu siinaynaa labada dugsi ee hablaha iyo inamada innamada waxaanu ka rabnaa inaan kooxda ugu dheereysa ayaanu biladaas siinana bilada labaadna waxaanu siinana hablaha ugu dheereeya hablaha Al-Huda hablaha ugu dheereeya hablaha Al-Huda markaan la yahayna geebigeena Al-Huda dhamaan dugsiga Al-Huda inaan la hadlaayo inaga wada Al-Huda marka Al-Huda dhaba ayaa caysa cida dheereysan bilada u dhiibayna insha Allah ta'ala sida quruxda badan la isu timaadeen ay isu barateen inaydan ku koobine maadaama tartanadu sii socdaan xiriirku inuu idin ka sii dhaxeeyo xiriirku inuu idinka sii dhaxeeyo oo ay isku sii dhex jirtaan oo ay isa sii barataan oo dadka inaad iska xigtaan aad ogaataan insha allahu imankana waxaynu bilaabaynaa baratankii baynu bilaabaynaa xadhigana waxaynoo haya xakamka inaguna daawadayaal baynu ka nahay shanta xalqadood baa tartamaya iyo shanta xalqadood ee hablaha waxaynu ogaan doonaa halku tartanku ku soo dhammaado insha allahu ciddii guulaysaba soo hambalyeen mayno yaa ciddii guulaysaba waynu hambalyeen guulaysta waynu hambalyeenanaa xalqadaha markaa waxaan iyagana u sheegayaa haddii la sheego dhibcaha in lagaa badiyey inaad mikrofoonka ku soo dhawaato oo aad tiraahdo waanu baratanay waana laga dheereeyay waanu hambalyeynaynaa Ahmed Khalid Farax Aerial TV Hargeysa.